أبي أحمد علي أيا داها كرغي دمع ودن كيسا يدونيست سومالي لان إنا يهين مقدس خطبة دي سمانتا أو بارلمان كهور تيدي يغيس الوسارة هايتوبيا أيو كبه ديلي مدح دا ودن كسوماليا حلقة حسن شيخ محمود نقيرتاي قول در هذا كسو قادي هشيسك سومالي لان يو يتوبيا يوضا قلين هذا ومحو كدقنا هذا الكابي أحمد إدور حلقة بهدلاد يغور سيغي سوكوشيري كاسي أوكو آدنا مدح دا مقالة مقدشو دولد إيتوبيا موحا أيدوني سا بدا سومالي لان إناي كلاحظة شو سوماليا هذا الكيس دي بيستي رجالان تموشينا يي إي مدحويني حسن شيخ محمود أيا قيب كان نغندونا واربحين تينا وحناي نكفل غينينا قضب بداسي رئيس الوزراء ودن كيتوبيا أبي أحمد علي ومانتا كشيدين يي بارلمان كودن كاسي خطبت أيا كهدلي هشيس كسومالي لان إيو إيتوبيا إي تاريخي غاها كاسي واي ودقالين بشي كوبات كو دي سنة كان ينكو قدو جرنو Soomaaliya iyo Djibouti oo si weyn heshiiskaasi uga gedooday ayaa raisul wasaaraha wadanka Ethiopia waxa uu cadeeyay dalkiisu inaanu bad ka marmi karin oo uu haatan yahay doonista kaliya ee uu leeyahay codsiga Addis Ababa meesha kaliya ee si qurux badan uga jawaabteena ay tahay Hargeysa Abiy Ahmed oo inta badan hadalkiisu ku wajahnaa bahdilaada madaxda Soomaaliya iyo sida loo gaga guuleystay diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda aya isagoo hadalkiisa sii wata kula taliyay madaxda wadanka Soomaaliya lacagaha ay ku bixinayaan duulimaadyada inay dadkooda baahan wax ugu qabtaan oo iskuulo iyo adeegyo caafimaad kaga sameystaan magaalada Muqdisho hadii ay Soomaaliya walaac ka qabto heshiiska Soomaaliland iyo Ethiopia waxa ka xigay buu yiri Abiy Ahmed duulimaad ama safar ay ku yimaadaan magaalada Addis Ababa oo aanu si kafool kafool uga wada hadalno waxana ay ku dhamaan lahayd arintaasi muddo 2 saacadood ah balse Abiy Ahmed inaan waxba iskaga tirinay siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ayay cadeynayaan weerahan jeesjeeska duurxulka ah iyo sidoo kale bahdilaad ay isugu jira waxay ahayd dhawaan uu markii Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay magaalada Addis Ababa iyadoo si qoorsiyo oo meeqaamkeedu hooseeyo loo qaabilay markii dambeena firxad iyo fakad uu kaga soo anbaxay Boli International Airport tanina waxa ay muujinaysaa raisul wasaaraha wadanka Ethiopia inuu ku afgabaadsanayo weeraha uu maanta ka jeediyay baarlamaanka wadankaasi hase yeeshee ujeedkiisa iyo baahidiisu aanay ahayn inuu la hadlo wadanka Soomaaliya iyo siyaasiyiintiisa Abiy Ahmed ayaa sheegay in sabab ay u dacweyso Soomaaliya wadanka Ethiopia aanay jirin inta ay meelo kale iyo wadamo kale ka soo wareegayaan waxa uu sheegay in miiska wadahadalku u banaan yahay hadii ay walaac ka qabaan heshiiska madaxweyne Biixi iyo isaga ku dhexmaray magaalada Addis Ababa sanadkan bilowgiisii Soomaaliya inay ku dadaashay ayuu sheegay heshiiska isafgarad ee Soomaaliland iyo Ethiopia sidii ay isu hortaagi lahayd hase yeeshee waxba ay ka bedeli kari weyn haddana duulimaadyo iyo dalal dibadda ah oo laga dacweeyaa aanay waxba ka bedeli karayn dawladda Ethiopia ayaan marnaba ka tanaasuli karin heshiiska Soomaaliland waxana ay u aragtaa janis dahabi ah oo waqtigiisii ku soo beegmay in laga faa'iideystona ay waajib ku tahay maadaama uu la sugayay 100 sanadood in ka badan dhinaca Soomaaliland chaaniskan ayaa waxa ay iyaduna sugeysay in ka badan 33 sanadood waxana ay u aragtaa waqtigiisii inuu yimi oo in laga faa'iideysto ay tahay duulimaadyada iyo talaabooyinka diblomaasiyadeed ee siyaasiyiinta Muqdisho ayaa ah kuwo dheeldheel iyo dhaqaale doona hase yeeshee labadan dhinac waxay u arkaan chaanisiyo dahabi ah inay haystaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si hadlay kulankii wadanka Turkiga ay ku yeesheen Ethiopia iyo wadankiisu kadib waxana uu sheegay wax najiita ah inaanay ka soo bixinin sida oo kalena Ethiopia aanay ka noqonin kana noqonaynin heshiiska Soomaaliland shacabkiisa oo hore ugu sheegay inaanay Ethiopia hor fariisanaynin ilaa ay ka noqoto heshiiska Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay talaabadaasi meel ka tooboon inay waayeen ayna khasab ku noqotay inay wada hadal la yeeshaan dawladda Ethiopia isdiibista Xasan Sheekh Maxamuud labadan dhinac ee Ethiopia iyo Soomaaliland oo haatan kaanta isla helay ayaa waxa ay muujinayaan in Soomaaliya looga adkaaday diblomaasiyadda iyo heshiiskii safgarad ee madaxweyne Biixi iyo raisul wasaare Abiy Ahmed wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo aadan.